بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدنيال يا مروين دعلده ادونك ميل ولبا كجوجتان كسو دواده ورباهينتيني كوبهوداي ساوثرن ميديا كوبريشن حالده قرحيده ايا لا جوغا قرحيدي ايا مار لولا يحي دكمد داينيل قبل كبنادر ولا ليال وحاكرنا عي قرح قرح عاسي صدح قفوضة كل مطر ووحيار كورمانت مركة ضد كاسي اي بنتين ضد كي ويسوسو حومين وي ايغين مركة ضد كي يسوي مادين هدنا قرح قرح دعي شن فوت او كلا كل دمت ترى ذا دمت تيمر كلا يسوقي وسديت قفوت هاي كل دين حلو دي لدت كاس وضد بني عدنا وضد مسلنا حلو دي لايا برضه ما شغلا سعد على إيمان تي ديني له هدنا قبل كجدنا هدنا فافينا كديب gada intaynaan gaarin mareere iyaduna gudoomiye ku xigeenkii iyo askartiisi iyaguna qaraxa loo dhigay waxa la socday way baabeen wa islaamanta daayaan shaqnay waxa sidoo kale qarax ku dhintay askar ciidamada qaranka Soomaaliyeed ah oo uu hoggaaminayo abaan duulaha guutada tobnaad qaybta 43aad ee gobolka Gedo daya shaqnay 14 km meel u jirta Luqganaan marka qaraxaas faafayeen hadaan ka dhigno horta saddex baabuur bay ahaayeen laba baabuur oo nisan leedahay iyo hal gaari oo qoqan ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qiyaastii 16 qofood ba saarnay baabuurtii nisada waxa uu ma noqonin barnaamijkan markaan ka daba tagnay xalay laga shaqeeyay in macnaheey la laayo ciidamadan iyo sarkaalkan markayse Turkiga ku soo toobartay oo Turki soo 9 bilood ku jiray u dhashay Reer Ahmed ee la yiraahdo Rashid Bubul hadaba isla meeshaas waxa laga soo qaaday laba qofood oo dhaawac ah oo ku jira Bashir Bahal oo garaab ah iyo 10 qofood oo meed ah loo qala keenay haddana nin wala lahiya nolol iyo geeri nin kalana macnaheey meed ahaan baa looga tagay laakiin ma arkayse macnaheey dhaawac yar u ahaa uu noolaa dan nimankii ay qabtay way qaleen meesha markay qaraxa u dhacay moqta wal isku fiigay nimankana meesha ka ag dhawaayeen shabab way qabsadeen bidibay mariyan way qaleen marka 14 kaas qofood ayaa la hayaa qoqanta marka waxa saarnayd lix iyo lix labada dhinac gaandhariga ku dar 13 darewal ku dar 14 iyo ninkan ma arkayse macnaheey abaanduulka ah iyo qof kale adiga 16 qofood lagu sheegay 16 kaas qofood waxa laga hayaa nin la la yahay hal la qalay laba dhaawac ah iyo 4 qofood maya iyo 12 qofood oo dhimatay intaas waa la hayaa dalle aad marka walaalayaal oo waray hadalkaan ma la diidaa dana marka walaalayaal ma arkayse macnihii qaraxa sidayn ila uu jiraa hadda kii mareereyna waa sheegnay kan ma arkayse macnihii luuqna sidaas u aha marka meesha qaraxaan uu ka dhacay waa isla meeshii bakaalko kanimay dhahan oo niisa ka tirsanaa iyadana lagu dilay
شن كيلومتر بين سوتشران ماشي عطى نكا لوغو خرحيي يا ماشي بكال كوكا لوغو دلي قرشان وحد بجوغا قرشكالا ايان دويت وحال لوغو دلي سيدو كالا سيركال ودا شي ديجلي يا مريفلي وكبر من ريحان غير ديني لو قلنا مشمي وعروس مركز سدح بلوض اي كسو بحين سيدا لشاقي وحمر سواء عادي لصوت تشكيلي بس قولت دي سيكود دي شي يغو هوتيل كودة جوغا ونن اي ناك دي سيو اسخبا نن كاسي سراكيش النسو اها سيدو كلاوي حاد جري سركال لوغو مقا عابو كورنيل محمد اويس وحردي يوكي جوغي ويساقنا ماركا يسمعشا لقود ديلي وادوادا اوغايدين ونما كان دمو جديد وكد دي ان عيدا ماضي ايو هوبكي ماشي ييل حدود لقود ارديين اي ان لقا سوقال ماركا او دي دي او يري دانوغو شاقا قرام بان هيا ماركا اسكدب ميشي كواد اوغايدين ادانا كوي ديلي قاروان لفكيي كوي كلانا انتالا ساقبتي شوطة او محكمة دايتو ماشي تي محكمة دي إلهي حدا ميالا داكو شاكتان إدكا إيشيغاي رقية مركاسي دلك قيستي إذا إيسان إياشا هاي اللي ساقب غبطي محكمة دي دمايدا تكتي ليري والكورنيل محمد أوي دي قيسي ميالكو شاكا محكمة دي ميالكو شاكا شرعي ميالكو شاكا كلا دمبينتي ميالكو شاكا دولد نمدي ميالكو شاكا نظام كي سير جتادة ميالكو شاكا madaxweynnimadii meel ku sheega baarlamankii xisaab laga rabay meel ku sheega isla xisaabtankii meel ku sheega aksigana waxaan maanta u jeednaa wasiir Hussein Eelay oo u dhashay digli Mirifle oo leeyahay saaxiibo wax ma ku sheegnaa 2007 ayaa qaad bay dhaban naga dhacday anagoo bay dhaba qaxooti ku ah ha qaad naga dhacday allo mushmaaya ay waxaa leeyahay qof baan naga dishay oo waxay cidda dishay in kala macnay runay baan aan la ogeyn marka dalka xaaladiisa meeshaas uu maraya sheekadu waa hadhaana waxaan rabaa marka inaan cadeeyo hal qodob oo muhiim ah dadka qurbaha jooga inaan u sheego maanta nooc uu doon ha noqdo hawiyaha noqdo daarood ha noqdo digli mirifla ha noqdo dir ha noqdo hal qodob inaan cadeeyo مهم جدا هذا ما ينقى ما حانقى لكن أنا وشيء قاعد قدر كاس صوت أنا وشيء قاعد وحوي ووحان أنا قاعد نتيجة ده أوجع أيوة شيء أنا مركب أوجت أيوة اللي قد يعني أفكوا ولا لك خطرت أول اللي قد يعني ضدك قربها جوجو هذا تربت جوج يوروب هذا أستراليا نيوزيلند أفريكا عربها ما يشعر بسيد الدنيا ذاك جوغ قربها ذاك جوغ دوليا ودلك إنه سيف معها سيف معها أو إيكاناميكالي سيف معها بأي أنت ينادى أي حماطي عنو ملاينا يا ما أوغي بهذا الكالي سودي دنيا هاي أنت ينادى ملايكو حماطي ما جوغي أنت ينادى ملايكو حماطي ما جوغي هذا الكيابة معنيه ابن نقضي وكو علين دونا كل اي وكو اي وعربا دلكي تقالا هان سيف ما يعني ما هان ان دلكي اذن كدر ايو اما دلكي انو حويا كما وضو لكن وضعي كان اذن كلاها الله دلكي وحا ايما دين من ليرادو دم الجديد وان وضع اقنا نمان كاسو ورقدو دو حاكو ديان قفو البقو صومال لمن لقد دريم ايو إن للدلو أنا أحب قارين ماي قف كستو ما هني يا إسلامي ما كلمة قف كستو الصومال نما لقى دريمة إن للدلو ضدكو إنا يسان حدلين مشروع أما بوجن الأصو قاضي وكي عربا جارهان كان مصاري دوا سردون كمصاري دو بوجيسي أنا لقو دقايا مانت عبد القاسم يا مهد صلاة نقشدي مصر بي صومالي كوضان مصر نمدحة وحلقة قراع بس وحكا لما تجران مركا كلي معني وحبسي فسيري مايو
dhamaantiin macallimiin baa tihiin wadciga waad u jeeddaan caqli waa iga roontihiin aragti waa iga dheertihiin laakiin qofkii gudaha jooga haddii la gaari waayo bannaanka dadka jooga waxaa la rabaa oo muwaadinnimada laga dareemayo ilaan dalkan meelaa loo wadaayo dadkiisii in iyagana la dhibaateeyo haddaan la dili karin haddii la dili karo waa la dili haddii aan la dili karinna in la dhibaateeyo la sumeeyo yacni dacwado aan jirin loo raadiyo sheekooyinkaasi ayaa jira xataa qof walba ehelkiisi inay u diraan ayay xaalkoodu ayuu marayaa marka mar hadday sidaasi tahay qorshaha hadda socdaa waxaa weeye dadka qurbaha jooga si dembi loogu abuuro oo dembi dusha looga saaro waddamada ay joogaan macnihii loogu dhibaateeyo amaba looga eriyo nimankaasi tiim ayay sameeyeen qaarkood samafalayaal ah oo dalkii gudihii soomaaliya jooga waay qaarkood maarkayse macnihii lagu soo adeegsanaya adiga kula soo hadlaaya ku dansheeganaya ku ammaanaya oo ku dhahaya xataa $100 ii soo dir islaantaydaa qalan cunugeygaa sida ah ama ninkaygaa qalan qorshahan aan ku sheegaayo yacnii dad daacad oo in loo kaalmay u baahan ayaa jira kuma dhibaatayn rabo yacnii sadaqada ma hor istaagaayo sadaqadu wad bay furataa hadda ma fahmaysaa laakiin waxa ku laaqan ayaan rabaa inaan kuu sheego qofkii ugu yaraan wuxuu ku leeyahay xataa $10 ii soo dir qaarkood waa ka daacad dadkiya qof aan caawa wuxuu cuno soomaaliya aan haysan hadday tahay somalilaand puntland galmudug hirshabeel baydhabo mailand muqdisho meel walba jigjiga anabdi soomaalidu annagoo dhan faqriyaana marka laakiin kuwa waxaa ku dhex duugan la soo dirsaday oo macnihii adiga raba inay ku dhibaateeyaan adigii marka macnihii waxaa isleedahay $10 adoo yurub jooga ma diri kartid ugu yaraan adiga $10 ha raadinay sheegaa leedahay lambarkaaga magacaaga sheeg lacagtii waad u diraysa adiga ilaahay dartiisaa ugu dirtay ilaahay uu ka ajirsiinaya sidoo baalkaa ilaahay dartiisa waxaad u samaysay ma ku guul daraysanaysa ama aakhira hel ama adduunya laakiin yacni imtixaanka sida laysu imtixaamayaan ku sheegaa nimankan marka damujidiid waxay sameeyeen simkaaro magaca nish macnii dad shabaaba ku qoran magaca magaca shabaab ku qoran adi shabaab ma kala taqaanid mogt magacaasi ayay u qaybinayaan dadka la shaqeeya waxay dhahayaan qofka hadduu wax kuu soo diraayo meeshana kugu soo diro igu soo dirdhi qofkii marka magacii uu kuu sheegaa lambarkii uu kuu sheegaa waad ogtahay lambarka iyo magaca way isku qoran yihiin kambanigana shabaab leeba haystaba barakaad iyo damujadiid waad ogtihiin adi ilaahay dartiisa $100 dirtay meesha ugu yaraan ka soo qaada xataa kaama daalayo qofkan dan uu leeyay intuu kaa soo maray nin iyo naag intuu kaa soo maray intuu kaa soo maray markaa lacagta u dirto lacagtaasi dan kama la isaga xalane waxaa ku yaala safaarado warka aad u dhegayso safaaradaha xalane ku yaala waddanka aad joogtid lacagta aad ka soo dirtay waa la yaqaanaa dalka aad joogtid laadaaba sheegaya maogti safaarad hebel waxaa la qaadayaa caddayntii ninkii inuu shabaab yahay simkaarkiisii magaciisii koobi ah lacagtii adiga aa soo dirtay wixii oo dhan ah waxaa loo geynaa safaaradda dowladdii waxaa la leeyahay ninkan waddankiinuu joogaa annaga shabaabaan la dirirnaa
argagixisan la diridayna ninkan waa kan UK uu ku nool yahay Facebook is waa kan ama sawirkiis WhatsApp waa kan ama meesha soo ka hadla ama meesha ay ka hadasho ama America ay joogtaa ama Sweden ay joogtaa ama wadan hebel fulan shabaab uu lacag ku caawiya waa kan okay adin nabada qabtaa marka process kan uu soo soconaya wadankaagi addresska joogtid uu garanayo dawladdu way ogtahay safiirkaasi migration ku soo shubi warbixinta hadhowdi marka waxa ku iimaaneysa warqad oo ku baahanahay maxay rabteen saas maalin hebel lacagtaasi ma dirtay haa okay cadadeed intaas ma dhantaa okay shabaab aa lacag u dirtay because dawladda waxay ku doodeysaa iyadoo shabaab aa la direyna this you have to understand keep in your mind huh? please dadka masaakiinta ay waxyaan la siinin malee sidaasi ayaa bilaabatay dadka qurbaha joogo ama fududaysta ama ay fududaysanina ani waa la kulmay markaas ay idin leh dadka noocaasi waa la kulmay sirdoonadeedana way ii sheegeen dadka ila soo xiriiray sirdoonka macnihii waa u bandhigay way soo baareen dabagalay ku sameeyeen nimankii damujidiid u shaqaynayay qaar ka mid a ila soo xiriiray oo igu yiri walaalow saasaan nahay oo soomaaliya jooga saasaan nahay markii